طبعا يا قيبتنا وقيبت لبعض ورك وعلى جناح دم سيد عالم كودن واستي لا تنكي بشبريل ولا وطن لا وطن يا لما طبعا وما لما خنيسه ورك وعلى جناح دم سيد ان كوب لا بسلون كانوا نقول روسيه طبعا شنو قيمه عليها وطبعا قاره افريكا ايا لا شيغي ان اي ايغنا اي كور كعاد وينو دينا gashaandhigga iyo hub urursiga ay soo biyeen marka laba rodhigo ayaa 19kii sanadood ee ugu dambeeyay sida maxadka daraasadka arrimaha militaryga adduunka SIPRI uu ku sii wado warbixinta beela uu ka soo saaray wadamada adduunka gurubsanaya hubka maxadka daraasadka Stockholm International Peace Research Institute SIPRI loo soo gaabiyay waxa uu sheegay in wadamada qaramada Afrika ay go'aansadeen in ay iyaguna dhinacooda ka raacaan wadamada ishubeenaya iyagoo sheegay in qaaradu lacag ka badan 39 bilyan oo dollar ay qaarkeed ay ku bixisay markaasi militariga dalka hoggaaminaya lacagta ugu badan inuu ku bixiyo militariga ayaa noqday dalkan Algeria oo la sheegay inuu fooda ku soo hayo isaguna dalka Morocco oo isaguna ay tartamayaan dalka Algeria ayaa la sheegay in 9 bilyan in ka badan iyo 100 milyan oo dollar ay ku khasireen halka la sheegay inay kor u qaadeen wax soo saarkooda wax ku dhow ayaa la yiri 100% in ka badan halka dowladda Morocco iyaduna ay 3.4 ay kordhisay oo ka dhigan 5 bilyan iyo 400 milyan oo dollar SIPRI waxa uu ku tilmaamay inay tani tahay walaac xoogan iyadoo dunidu ay la daalaraacayso cuntada iyo waliba sicirka kale ee cuntooyinka wadamada kale ee saxaraha ka hooseeya ayay sheegtay inay 20 bilyan oo lacag ay cagcagaynayaan iyagoo ku tusaaleyay in dalka Nigeria uu hoggaaminayo isbeddelka dhinaca kordhinta ayaa dhalay lacagta dalalka kale ee iyaguna la sheegay inay militarigooda dhisanayaan oo la sheegay in qaarkood ay wajahayaan ayaa la yiri cadaadis xukuumadda dalka Kenya Kenya ayaa lagu tilmaamay iyadoo macadku uu sheegay inay la kulmayaan qololtooyin dhinaca Soomaaliya uga imaanaya inay istiyaari yaan isla markaana ay militarigooda ay kor u qaadayaan iyadoo lagu tilmaamay in Kenya oo mar aan iyadoo fogeyn yareysay miisaaniyadda militariga siinaysa inay haatan ay go'aansatay marka loo eego ayaa wixii ka dambeeyay sanadkii 2012-2020 inay militarigeeda ay 4% bali ay kordhiso si kastaba ha noqotee Kenya ayaa mar dad badan u arkaan inay uga jeedo inay Soomaaliya ay hanqaltaagayso inay la ku yeelato iyadoo gorsi horsi ciidankeeda ay ku duuleen qayb ka mid ah dalka Soomaaliya inay gacanta ku dhigan qabsadeen kadib markay ku galeen howlgalka loo yaqaan Linda Inchi ama difaac kaga hooyo waa soo shir sharci darro ay go'aansadeen qayb ka mid ah dalka Uganda ayaa la sheegay laakiin hoos u dhigtay isticmaalka iyo kordhinta lacagta marka la bardhigo inkastoo la sheegay in ka mid ah wadamada ciidamadooda ay kobcayeen hadana Uganda ayaa beddelka waxay saartay iyada oo dhinaca horumarka iyadoo Kenya ay istaamare halka nagana socotaan waa wararkii wacala dhinaca dadka dunida dhan dabashan qiimaha leh gaan ka gaan ee hatan aan wararka wacala dhinaca dadka kalaan fiirinnay Alan Musk ayaa wali waxaa dawladda ka taagan tahay ibsashadiisii uu ibsaday isla markaana qayb ahaan qabsaday Twitterka qaar ka mid ah dadka sida weyn u dhaleeceynaya ayaa waxa ay soo saareen liis oo sheegay inuu wax beddel xoogan ku sameyn doono barta Twitterka kadib markii aanan uu ibsaday bartaas inta ugu badan ninkan waxaa loo arkaa nin qaarada Afrika ka soo jeeda inkastoo cadaanka South Africa yahay haddana waa nin qaarada Afrika lagu tiriyo loona tiriyo isla markaana qaarada lifteeda ay tirsato waxaana weerar aad u baan ku qaaday kooxaha cadaanka madax marta iyo dadka kale ee Mareykanka kuwaas oo ku tilmaamay inuu doonayo inuu lacagtiisa xoogan uu isticmaalo awoodda inuu ku aaminsiiyo warbaahinta dadka haddaba arrimahaasi qaadaa dhiga gaar ahaan dadka ku cilmiga dhinaca arrimaha social media ku takhasusay ayaa sheegay 4 arrimood uu sameyn doono waxaa la sheegay inuu barta Twitterka talooyinka ugu horreeya uu ka qaadi doono ay ka mid tahay in uu la sheegay inuu fasaxo dadkii hore loo mamnuucay Twitterka oo ku jira madaxweynaha dalka Mareykanka hore Donald Trump iyo dad kale kuwaas oo la sheegay inuu ka dhigi doono barta goob markaasi qofku wuxuu doono uu sheegi karo isla markaana loo fasaxo qofka ra'yigiisa sidaas oo tahayna la sheegay inay noqon karto ayaa la yiri meesho mid muuji doonta in ay dad badan ay ku socaan baxaan si kastaba ha noqotee wararka qaar ayaa sheegaya in ay dadkaasi ay keeni karaan dhibaato aad u weyn waxaa ka mid ah dadka sida weyn u dhaleeceeyay professorka college-ka London Jeffrey Howard ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in la hubeeyo karo meesha isla markaana ay ka soo bixi karaan dad dambiilayaale oo wuxuu yiri hub ahaan uu isticmaalo warbaahinta bulshada dhanka kalena waxaa la sheegay qodobka labaad wax ka bedeli doona inay tahay inuu joojin doono siiska shirkadda Twitter ay ka qaadato sharaayiga kale wuxuu aaminsan yahay in sharaayiga kale ee shirkaddaasi xayeysiiska siiya ay la ku yeeshaan go'aamada masiiriga ah ee shirkaddu ay qaadanayso marka ay noqoto in ay sameysato dadka ku soo biiray sida daraadeedna xayeysiiska ama arfata ismentigiska iyo waxa loo yaqaan commercial ka dhan uu jooji doono maadaama uusan u baahnayn lacagtaasi talaabooyin kale oo qaadi doono waxaa ka mid ah in la hubiyo in qof kasta barta Twitterka isticmaalaya xogtiisa la hayo uu yahay qof sax tusaale ahaan waa inaan qofka laga hayaa cadayn muujinaysa inuu yahay isaga sida daraadeedna waxay yaraa doontaa in qofku dhowr iska sameysto user samalkan uu dad iskaga weeraro marka si kale loo eegana tan waxay kor u qaadi doontaa amniga si kastaba ha noqotee Robin Mansell oo isagoo professor ka jaamacadda loo yaqaan the London School of Economics ayaa waxa uu sheegay inay tani noqon doonto mid kale oo muujinaysa inay jiraan ayuu weli meelo u dhaxeeya
waxa laga fikiray iyo waxa ay noqon doonto sida uu sheegay. Laakiinse saas ay tahay, waxa uu arintan dad badan u soo arkayna tahay muhiim in qofka la cadeeyo, isla markaana qofku markuu horeeyay inuu isaga yahay uu is cadeeyo. Kaliyana aan la isku cadeeynin xogta yara kooban qofka laga qaatay sawirka yimiga Ciise balse la sameeyo doono talaabooyin kale. Qodobka 4aad ayaa leeyahay in ay yeelan doonto edit ama in aad dib u hagaajiso qoraalad gelisay. Haddirta Twitterka dad qoraal gelisay isla markaana qoraalkii ka khaldamo oo aad damacdo in aad dib u saxdo ama dib markaas faafreeb ugu sameeyso. Waa inaad gabi ahaanba qoraalkii meesha ka saarta oo delete garaysa ama aad tirtirtaa. Bedelka ay shirkadda Facebook kale leedahay inaad dib u faafreebto oo edit taabato kadibna aad wax ka bedisho. Taas ayaa la sheegay inuu codayn uu ku qaaday bartiisa Twitterka ay 173 dadku u codeeyeen in edit ay u baahan yihiin. Taasna waxay noqon doontaa isbedelada uu sameyn doono mise Elon Musk. Elon Musk ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeeyay inuu dad markaasi blogreeyay, ayadoo sidoo kalena ay weli sii socoto dhaleeceynta dadka arrimahiisa kasoo horjeeda, gaar ahaan markay noqoto ayaa la yidhi inuu sameeyey wax ay ku tilmaameen awood dheeraada oo lacagtiisa oo u isticmaalay wasaaradda kaloriga. Hagaag dabashada qiimaha leh wararka wacala dhinaca dibadda caalamka oo dhan agaanka gandano dhan haatana Freshia. Dalka Freshia ayaa waxa uu uga digay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalalka saaxiibka la dalkaas Ukraine ee Bulgaria iyo Poland inay wajihi doonaan dhibaato weyn kadib markay si weyn ay u saareen cunaqabatayn rasmi ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay noqon doonto talaabadii ugu horeysay dalalka reer galbeedkana waji cusub u furi doonta marka la eego ayaa la yidhi sicirka shidaalka ku kici doona. Shirkadda Gazprom ee dalka Russia ayaa gabi ahaanba xidhay tuunbooyinkii gaaska geeri jiray Bulgaria iyo Poland, waxayna tan ka dhigantay inay fariin ku socoto wadamada waaweyn ee reer galbeedka, taasoo iska cad inay tahay in saa loo xiro karo. Golaha midooda European Union-ka ayaa waxay sheegeen in ay tani tahay waxay ugu yeereen khalad aad u weyn iyo loolan cusub, iyagoo sheegay inay tani tahay daantaansi xoogan iyo weliba in dowladdaasi faa'iideysanayso dalalka baahida ay u qabaan ayaa leh gaaska dabiiciga. Gaaska dabiiciga ee dalalkaas ayaa durbaba waxay cudurka isku sharray, isla markaana waxay dowladaha Poland iyo Bulgaria ay kursi horse sheegeen inaysan jirin weli ilaa hadda waxay ugu yeereen yaraan ama in ay yaraatay ama shortage wax loo yaqaano amase inaysan yaraanin kayd yaraaday. Laakiin si kastaba ha noqotee, wadamo badan ayaa wadnaha farta kaga hay dalalka ka qaata gaaska dabiiciga. Waxaa ka mid ah dalalka Hungary, Slovakia, Moldova, dalka si Russia ka mid ah, sidoo kale dalalka Jarmalka, Bulgaria, dalka Czech Republic, Ukraine, Poland hadda la jaray, Bulgaria hadda laga gooyay, Italia, Slovenia, Luxembourg, Estonia, Serbia, Latvia waa wadamada markaasi ku tiirsan. Sidoo kale wadamada kale ee reer galbeedka waxaa ka mid ah wadamada Denmark, Croatia, dalka Switzerland iyo weliba dalalka Belgium, UK, Spain, Ireland, Italia, Portugal iyo weliba Malta. Sidoo kale dalka Mareykanka ayaa kursi wareeyay isaguna wuxuu gooyay gaaska. Qaybta saddexaad dabadeed shan qiimaha leh.